warsaxafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota koonfur galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shiqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku nafwaayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada koonfur galbeed. Waxaana sidoo kale lagu baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheyr qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo, waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaadin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka koonfur galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddeynaysa inuu u tartami karo doorashada koonfur galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerida dadweynaha. Sidaasi daraadeed waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan aayo ka talintooda arrimahooda gudaha, iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka koonfur galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer koonfur galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan, in guddiga doorashada koonfur galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha koonfur galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, in kusimaha madaxweynaha koonfur galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambeynta, in odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka koonfur galbeed, in musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona ogolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha koonfur galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo. Beryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo ogolaada xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda, xildhibaanada inay isoo gudbaan.
halkan waxaan rabnaa marka xildhibaanada in loo ogolaado checkpointyada lagu celinayo laga daayo si ay u noqoto wixii la xallin karana xal aan ugu raadino. Halkan uma soo degin aniga buuq iyo rabsho iyo uma soo degin. waxaan rabaa dastuurkaas kumeelgaarka in la ilaaliyo. Soomaaliya waxaa ku wanaagsan inaan sharciga dib u soo celino, ma aha fowdo inaan ku sii socono. ta kale 30 sano ku dhowaad ayaa waxaa la baalmarsan yahay institutionada dowladdana ay la dhismi la'yihiin in qof walba uun ka fikiro waxa maantaas dhacaya. marka ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in annaga aanan u socon qalalaasi iyo aanan u socon wax dumin, waxaan u soconnaa qof walboo ka mid a ama dowladda ha noqdo ama mujtamac soomaaliyeed ha noqdee inuu u hoggaansamo sharciga waddanka uu leeyahay. haddii sharci lagu dhaqmi waayo dee waddanka waxaa waaye laguma tilmaami karo dowlad. waxaan rabnaa marka waxaan ku celcelinayaa qofna yuusan u arkin waxaa la wada waa sharci, sharcigaasi in mar walba loo hoggaansanaado. aniga aan u hoggaansanaada ninka kaleo shacabka caadigaana u hoggaansanaada. anigii madaxdii ka mid ah haddaan u hoggaansami waayo kuwa kalena ay u hoggaansami waayaan, dee taas micnaheed dowlad maaha. aad iyo aad u mahadsantahay.